halkani waa X control afgooye wadadan oo isku xirta Muqdisho iyo afgooye burburka dawladda dhexe ee dalka kadib hadda ayaa dhismaheeda la bilaabay qorshaha dawladduna waxa uu yahay in si degdeg loo dhiso si ay wax iskaga bedelaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka waxaa si habsami leh u socda dhismaha wadadan oo isku xireysa magaalooyinka Muqdisho iyo afgooye hadii laga bilaabo halkan aan taagnahay oo ah X control afgooye ilaa degmada afgooye kilometir waxay noqonaysaa 72 dhismaha wadadan waxaa dawladda Soomaaliya ka caawinaya dawladda Qatar waxaana sidoo kale fulinaysa dhismahan shirkad ka tirsan Turkiga maamulka gacanta ku haya dhismaha wadadan waxay ii sheegeen ilaa 10 bisha soo socota ee Agoos sidoo kale inuu bilaabanayo mashruuca dhismaha wadada isku xiri doonta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar haddii wadooyinkan la dhiso waxay dadku aaminsan yihiin in wax badan ay iska bedeli doonaan horumarka iyo isku socodka bulshada iyo gaadiidka ee magaalooyinkan waxa ay marin u tahay gaadiid iyo dadweyne badan oo iskaga kala goosha gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose balse hadda si ku meel gaar ah ayaa loo hakiyay isku socodkaasi ilaa inta laga dhameystiray shaqada halkan ka socota maamulka shirkadda dhisaysa laamigan ayaa ka gaabsaday in wax macluumaad ay ka bixiyaan dhismaheeda culays dhinaca amniga oo saaran maxmuud soo faysane shabeelle TV muqdisho